riwaayadda cajiibka ah oo aad iyo aad aan uga helay ee jaah wareer iyo riwaayado badan oo goos goos ah oo maxaan ku dhahayta riwaayaddaas aan ku sugo asbuuc dhan baa waxaan sugaa riwaayaddaas jaah wareer asbuuca kale inay soo baxdo wallaahi billaahi tolahay soomaaliya ninkaas yaa ninkaas haddii maxaan ku dhahayto soomaali ay dowlad fiican lahaan lahayd waa lajin oscar baa la siin lahaa ilaa baa ku dhaarta oscar baa la siin lahaa laakiin soomaali maxay tahay qofkooda wax ah ayaga kor uma soo qaadaan waxa waaye wacyiina male wacyiin ma ayaguna wax ma qabsanayaan koodii wax qabtana maxaa la dhahayto kor uma soo qaadayaan laakiinse waxaan ku leeyahay anigu shaqsi ahaan bishaaro iyo dadka ila ra'yiga ah waa ku hambalyaynaynaa xaajiga aad iyo aad baan kugu maxamed barastimool iyo maxaan ku dhahaa fanaaniinta kula jilayso cajiibka ah oo maxaan ku dhahayto ifrax udgoon iyo maxaan ku dhahaa tusma iyo ilaahay kuuma darnaada ee midba midka kale ka daran yahay dee midba midka kale ka daran yahay oo aana aragba ayaamahan macnihii dad saas wax u jilaaya wallaahi caadi ma aha barastimool ha fifa barastimool wallaahi iyo aktariinta kaleoo la jilaysa riwaayaddu la daadihinaysa iyo riwaayadaha goosgooskaa kale axmed rasto way badan yihiin ninkaa la yiraahdo d j jeylaani meelo badan uu ka qaateen arkaayo cajiiba war aad iyo aad baa idiin salaamayaa intaa kadib ujeedadan halkan usoo galay waxay ahayd ujeedadan halkan usoo galay waxay ahayd soomaaliya dowladnimada soomaaliya waa qori isku dhiib waxa waaye maadaama ay qori isku dhiib tahay qarannimada soomaaliya qori isku dhiib ma aha qarannimada soomaaliya waa muqadas muqadas waajib weeye sababtoo aa nolosha dadkaa ku xiran soomaaliya inay qaran ahaato soo waxaa fahantay maahan qofku wuu tagaa laakiin qarannimada soomaaliyeed waa muqadas muqadas weeye sida salaada iyo soonka sababto a waxaa ku xiran diinta islaamka inay sii socoto inaan qaran ahaano baa ku xiran masaajidyada in si nabada loogu dukado waxa weeye waxaa ku xiran waxay ku xiran tahay inaan qaran ahaano diinta islaamku inay sii faafto waxaa ku xiran inaan qaran ahaano cidan yeelano oo maxaan ku dhaha dastuur yeelano oo kala dambayn yeelano waa muqadas ma fahmaysaa micnaheedu ma aha dowladda soomaaliya ninkaa wada qabiil inaad ku taageertid ood qabiil u baanbuunisid kinkaasu tagana aad ka hor timaadid micnaheedu saas ma aha qarannimona saas lama dhaho wadaniyadna saas lama dhaho shaksi ka mida dowladda leh inaad maxaan ku dhahaa maantoo dhan buubuunisid oo adiga qabiilkaaga ah taas wadaninimo lama dhaho waa dullinimo soo waxaa garatay ma aha dowladda soomaaliya biitooniga ilaa iyo madaxweynaha waxa weeye shaqada wadar waay haw loo bareerayo muruq laysku biirshaa maxaan ku dhahayto aad barwaaqana ku gaarnaa soomaalay baraaruga maxaan ku dhaha hawsha u bareero la soo baxa biraha iyo macdanta aad iyo aad baa ku salaamayaa maryam faarax waxa weeye marka madaxda dowladda hogaaminaysa markaas haddii ay si wanaagsan u hogaaminayso oo ay maxaan ku dhaha dhaqaalihii si fiican u hogaaminayso oo ay maxaan ku dhaha ciidamadii mushaarkooda siinayaan oo ay horay noo wadaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan geesaha inaan qabanno waay oo aan la hinjinno maxaan ku dhaha dowladnimadii oon horay ola wadno laakiin haddaan idhahda nin qabiilkayga ma wado maxaan ku dhaha ma dowladdii ma taageeraayo ama maxaan ku dhaha hawshii lama wadaayo ama canshuurtii ma bixinaayo saas qaran laguma noqdo qarannimo ma aha wadaniyad ma aha wanaag ma aha ninka adiga qabiilkaaga wuu tagayaa laakiin qarannimada soomaaliya way joogaysaa qarannimadu way joogaysaa laakiin ninka adiga markaas qabiilkaaga ah wuu tagayaa his gon ma fahmaysaa marka cantarabaqash looma baahna hebel maantoo dhan inaad wadwadid ninka qabiilkaaga ah oo meesha ku jira marka halkan ujeedada aan meesha aan halkan usoo galay waxay tahay dad aniga wadani isaga keydigi jiray oo maxaan ku dhahay isaga keydigi jiray inay dowladda ila taageerayaan oo qarannimo iila taageerayaan war aniga micnaheedu ma ahayn dowladda markaan taageeraaye in aniga nin qabiilkayga ku jiro ma ahayn inaan qabiilkaaga taageeraaye ma fahmaysaa mideeda kale qabiilada soomaaliya markaad isku diraysid ood qabiil qabiil u kala qaadaysid ood rabtid haddana in maxaa la dhahaayeto aad iiga sheekaysid inaad qaran aad taageeraysid ood wadani tahay no wadani ma tihid qashin baa tahay wax uray baa tahay wax dhintay baa tahay oo ceeb reebay baa tahay
تاجيريسنا واه شخصي شخصي قلنا وين داي بو تاجي حسن شيخ با تاجي وا تاجي شيخ شريف با تاجي وو تاجي وو تاجي معاكو دا عبد الله معاكو دا يوسف با تاجي وو تاجي قاسم با تاجي هيز جون ما فاهميسا فرماتشو هيز جون اوكسو غير هيز جون قرنكو وو تاجي نين الله عليا نيكي قرنك يماذا او وراكسن او سفع او حوضا وا الا تاجيرو قبيلنا الله فيرو قبيل وا ميدكا هلكا انا دغاي قبيلنا صوماليا هدي الله اسكو درنا قرن ما جيريو ما فهميسا طلبات انا هدان ربا انان مامول غوبلهديدا ان واخ كاشيغو waxa weey igwal inaan wax uga sheego maamul goboleediyada dhan waa disaster kidigeen maamul goboleediyada ka soo jeedna ma fahmaysa so hadii aad damacdid inaad maxan ku dhaag galmudug aad ku dhigtid adigoo ka soo jeeda koofar galbeed ma soconaysa kaaga ka bilow anu waa inaan putlaan ku dhagaa adu waa inaad koofar galbeed ku dhigta adu waa inaan toosina oo qof walba kiisa waa inuu ku dhagaa oo toosiya kaaga inaan malab iga dhigtid kaygana ilaa suratid ma soconayso ma fahmaysaa waa inaan si igwala u karbaashnaa sababtoo ayaga dhan baa disaster ah maamul goboleed haddu wax taraayo kayga mid ka tun weyn laba arko putlaana ka soo jeeda aniga kayga ugu tun weyn ha hadii daanyeerla la wada noqdana waxa daaxuurka ugu weynaa noqonaya aniga daanyeerla la wada noqonaya qaran hadii la waayo laakiin aan kan ugu tun weynaa ka soo jeeda daaxuur aan noqonaya daaxuurka daanyeerada daaxuurkooda noqonaya taa ogaada marka wax baqti oo jirinba ii buunbuulinaysa aniga maxaa baqti aan jirin iga buunbuulinaysa kaygi ka tun weynaaba aniga uf soo iriyay oo aan rifay marka waa inaa baraarugtaan soomaali baraaruga hawsha u bareero la soo baxa dahabkii biraha qarannimaana deeqla qarannimaana deeqla inaan tugada noqonaana deeqla dugada inaan noqonaana deeqla shakhsi waxba ma taro nin qabiilkaaga aad buunbiinisayna waxa waaye hoggaamiye kooxeedyadii baa wax idiin tari lahaa hoggaamiye kooxeedyadii oo kala weeye maamul goboleedyadu laakiin maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe markay tukeeda noqdaan wax la qabsan karaa dawladda dhexana waa hoggaankii iyo xooggii isku hayay qaranimada soomaaliya taas haddaa ka hor timaadid nasin baana annaga dhan daanyeeraa noqonayna taas ogaada haddaa shaksi dawladnimada soomaaliya u taageertidna dulli baa tahay dulli baa tahay dulli aan caqli lahayn adiga iyo waxaan ku yidhi daanyeerka mooska cuna waxba isma dhaantiin sababtoo ah ninkaa aad adiga taageeraysid wuu tagayaa hadduu ugu bato 8 sano joogaya hadduu ugu bato his gone see yeelaysaa qaranimada soomaaliya waa jiraysaa waa muqadas mideeda kale ninka ugu koreeyo oo madaxweynenimada haysta ama ra-iisul wasaarenimada haysta ma aha qaranimada soomaaliyeed ra-iisul wasaare waxaa jira wasiir ra-iisul wasaare ku xigeen waxaa jira wasiiro xildhibaanaa jira waxaa jira aqal sare aqal hoose jira shaqaalaha dowladda gidigood dowlad kuwaasaa laisla dhahaa dowlad haddaad maqashid kuwaasaa laysku dhahaa iyo shacabkoodoo isku duuban annaga dowlad baannahay shacabka soomaaliyeed haddaannahay dowlad baannahay taas ogaada micnaheedu ma aha inuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bas dowlad yihiin dowlad waxaa la dhahaa tukada maamul goboleedyada maxaan ku dhahaayeet wasiirada baarlamaanka annaga maxaan ku dhahaa shaqaalaha dowladda bitoniga gidi oo laysku daray tukada baa la dhahaa dowlad haddaa macna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kuwaas hadday waayeyay dowlad u noqonayaan ma jirto dowlad kuwaasoo laysku daraa la dhahaa marka saa inaa u fahantaan waay shaqsi dowlad ma noqdo waxna ma qaban karo tugada baa wax lagu qabtaa wax allaale iyo wixii hagaagayna ayagoo wada isku duuban bay qabteen ayagoo isku duuban bay qabteen ammaantaasna way leeyihiin ra-iisul wasaaraha leh madaxweynaha leh maxaan ku dhahaayeta waxaa leh ku-xigeenka prime ministerka leh wasiiradaa leh maxaan ku dhahaayeta waxaa iskale baarlamaanka aqalka saraa leh dawladdaasoo dhan dawlad baa laysku dhahaa iyo shacabkeedoo isku duuban oo la shaqeeyay taasaa dawlad la dhahaa horta qaran waxaa la dhahaa annagoo tugada ah ma fahmaysaa laakiin shaksi haddaad la soo niikiso aa qabiiladii soomaaliya caydo aad tiraahda wadani baan ahay you are not wadani crazy baa tahay disaster baa tahay ma fahmaysaa qabiilada qaranka aad maqlaysidna waa qabiilada soomaalideed oo isku tegay dhammaantood taasaa la dhahaa qaran iyo dowladnimo kaasaa la dhahaa aad iyo aad baa idiin salaamayaa waxaan idinku idin
idin sameynaya waa idin soo qabanaya waxaad igala qayb galaysaan barnaamijka arintaas waxaan ka wada dad aan ilaa iyo maalintii dowladnimadan ay timid aan isla taageeraynay dowladda hadalkaaga sarbeeb baa lagu dhamaystaa baa liyaa ayaguna way isfahmayaan oo maxaan ku dhahaa niika ii bilaabay oo shaqsi ii buunbuulinaya haddana intay maxaan ku dhaha meesha ii soo fariisteen qabiilada soomaalida caayaayo maamul goboleedyo ku dhegeen calashaan qabiil ah daraaddiis horaadeer ma aan dadeed teekadu saas maahay anigu kula qabiil mayi anu qabiilkaaga mayihi ra-iisal wasaaraha qabiilkiisa mayihi madaxweynaha qabiilkiisa mayihi waxaas ku kaaya keenay dowladnimada soomaaliyeed taasaan kuula taageeraya micnaheedu maaha aniga qabiilkaaga iyo goofkaaga inaan ka imid marka dowladnimadaasaa naga dhexaysa walaal ma garate taas ogow ha soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato waxaan leeyahay maxaan ku dhahay qaranimada soomaaliya waa muqadas waa muqadas qaranimada soomaaliyeed soo waxaa fahantay maahan qaranimada soomaaliyeed shaqsi ma aha laba ma aha saddex ma aha ha waxa weeye waa muqadas qaranimada soomaaliyeed nin walboo tagaya nin walboo joogana qaranimada soomaaliyeed waa muqadas way joogaysaa labada nin oo hadda noo hogaaminaysana waxa weeye waa laba nin oo maxaan ku dhahaayto meel weyn nooga yaalla maxaan ku dhahaayto ummadda soomaaliyeed wax weyn u qabtay haddii aan annaga garab galno garbahooda istaagnana garbahoodii baa nahay qaranimada aad waa annaga haddaan garab istaagno waxa weeye wax weyn bay qabanayaan ma fahmaysaa nin wal garab istaago ha qofkan hawadu ku jiraa kusoo jiraa xasan xirsi qofkaas waa soo qaban waayey xamdi aawe xasan xirsi baan soo qabanaya xasan xirsi oo haddaad shaqe ku jirin maajiko soo qabso ma fahmaysaa marka soomaaliyay waxa waaye anigu reer mudug baan ahay markayga sarbeeb baan ku dhamaystaa sarbeeb baan ku dhamaystaaaadaankusalaamaaro waan ku salaamay aad iyo aadan ku salaamayaa asalaamu calaykum subax wanaagsan aad iyo aad baa kuu salaamayaa maajago aad iyo aad baa kuu salaamayaa walaalkay salaamualaykumwaraxmatullahi wabarakatu calaykum asalaam warta waa ku salaamaya qof sharaf lata allah ku barakeeyo mar kasta u taagan shacabka soomaaliyeed mar kasta dadka waxaa ugoaan soomaalinima naaga go-aan anaga dowladda soomaaliyan waa muqadas saad hore u sheegtay dowladda soomaaliya waxaa waaye qor isku dhiib raggaana jooga waa baxaya rag cusub baa imaanayo dadka qaarkood waxaa u sheegaynaa nin jeclaysiga iyo nin mataqaanaa shaksiyaad waxaa iska jira shalaan arkay farmajaxaynahay in madaxweynaha soomaaliya la caayo waa iladaro qof kacayana waxa waaye qof liito oo wadaho wadani baa nahay oo dowlad soomaaliyaan taageernaa maya wadani ma ahan qofkaas wadani ma ahan in farmaajo la caayo oo mataqaanaa wasiir la ammaano ama qof kale la ammaano wadani laguma naqanayo dowladda haddaad taageerto mataqaanaa isbatore waa inaad madaxweynaha ammaantaa marka shaksiyaadka jiran allaha caafiyaan leenahay dadkan jiran oo masaakiinta ah kolley anigu waxa waaye xalay aan meelo badan kaga hadlay karbaashe inkastoo aan maalintii wax karbaashe marka waxaan u sheegayaa mar kasta soomaalinimada oo muhiim cabdi maxamed cumarna caawan rabnaa inaan arrin dheer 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 laga soo hadlo cabdi maxamed cumar waa shaksiga keliya brogramkaas waa kaala qayb gelaya hadii ahay marka waxaan ka hadlaynaa waxqabadkiisii wax badan marka hadda soomaaliya hadda wadan fiican bay ku socotaa farmaajo hadda mar dhow wuxuu maraykan buu imaanayaa jirin wuxuu u socdaa ruushka shaqooyin badan baa socda soomaaliya wadan fiican bay ku socotaa nin kasta qowlaystaana waa lasoo afjiray nin kasta oo mataqaanaa waxdaahdu jira ama maamul goboleed ha ahaado ama ciyaalka xafadda ha ahaado eridda waa laga soo xelay nin walba waxaa la rabaa xisaabtan dhab baa la rabaa war lacagta lagu siiyo halka ku bixisa sheeg waddan maa ku dhistay iskool maa ku dhistay yaa siisa noo sheeg noo caddeey dadku marka may rabaan inay wax caddeeyaan marka waxay rabaan sidii waagi hore dowladdii xasshiiq oo mataqaanaa miiska hoostiisa wax laiska sii jiray wax laisku laaba jiray laaluush dalkan laaluush waa ka dhamaaday dalka maanta wuxuu marayaa qof walbo wixii la siiyo inuu soo caddeeyo war maxaad qabatay maxaad qabatay cemaan xisaabi mala haddaan xisaabi xil mala haddaan la xumayn qofka bini aadamka haddii la dhaho maxaad qabatay because waxaa ceeb eh laakiin inaad maalin kasta lacag soo raabsato wixii aad qabatana aad sheegi karin lacagta waxa ku bixisa dee lacagta dad bangiyo ku yaala switzerland lacagta laguma siin bangiga inaad dhegato lacagta waxaa lagu siiyay inaa wax ku qabato marka dad soomaaliya rag dad baa usoo shaqo tagay shaqo tagi soomaaliya waa ka dhamaaday soomaaliya waxaan u sheegayaa dadka usoo shaqo tagi jiray hadda kuwa qurbaha joogo maraykan joogaan la hadlayaa iyo kuwa yurub joogo waqtigaas kaga lumidina dowlad baa maata kula xisaabtamayso lacagta xildhibaanka aad qaadataa lacag ka badan kuma soo gelaysa dhaadhac waa dhamaaday haddii aad wasiirta dhaadhac waa dhamaaday haddii aad tahay madaxweyne maamul goboleed dhaadhac waa dhamaaday shacabku marka waxaan u sheegayaa inuu dhamaaday waxa la dhihi jiray dhaadhac iyo shaafto marka arrintaas waa arrin muhiim waana soo dhaweynayaa qof walbo xaq wuxuu u leeyahay hadduu dowladda u shaqeeyo wuxuu shaqeysto
ninkii maamul goboleed mushaarkiisa ku filnaado, laakiin in lacag lasoo qaado bangiyada la dhigto, hadhow nambarka soo caday la dhaho dowladda ha go'nay, af soomaaligaas meel ku imaada ma garanaya aniga, waa af soomaali ugu cusub. Marka lagu dhaho war bangiga dhaxlaha kula xisaabtu maayo bal cadday maykeen inaad markaas la dhaho waan go'nay oo dad go'nta ha go'day ila boor malahid caalamku ma aqoonsano. Mata somaliland baa dhehaysa 30 sano waa go'ay, maxay ku haysa maanta somaliland 30 sano dhehaysa somaliland maanta somaliland soo laaban rabto oo mataqaanaa soomaaliya se ugu soo laabatay laadahaye. Xataa waa arkaysay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliland oo dhahay waa arday koonfurta la fadhiisano hadday meelkaas aan ka cararno usan waan ku go'ayna u dhahay. Marka dadkii 30 sano dhahay oo ciyaalkooda ka dhacday itiraaf baa yaaban adoo marka maamul goboleed ah, maamul goboleed kuwaan budlan baa ugu weyn. Marka hadda gaas runta ogaaday horta ma soo laabanayo gaas doorasho galaasiga ma soo laabanayo nimankan kale runta loo sheegay. Marka meeshan waxa waa system baa ka socda, dowladnimo baa ka socoto. Dadka waxaan u sheegaynaa marka qaarkood oo ku waashay in mataqaanaa iskaga qaldomay siyaasaddii Ethiopia markaad ka hadlaysid fiiri xasan cirsi wax yaraa kuu sheegaya sug hal ibsi halkaas qofkii hal cayo ku soo qoro yuar gon waa idii sheegay. Haddaad rabti meeshan inaad sii joogtid ilaan stress aydan haya inaad idhegaysatid aad rabtaa halkaan waxaa usoo gashay inaad idhegaysatid waana icaayaysaa iskuma helaysid wado. Marka waxaa waaye dadku wax badan baa ka qaldeen, dadka waxa isu qorayo stress badan baa hayo because waxa waaye life kasta ku jira waxbay qoraan because shaqa maba alaab qof daawanaa boqol life waa jiran yaaba laakiin hadday wax karbaas aan idaacaddeeda hawe kinay badana ficnad anaa taariikhdooda keeni lahaye. Marka waxaan sheegayaa shacabka soomaaliyeed maanta soomaali ma dhindiqo dadkana waxaan ka codsanayaa ha la joojiyo shakada oramada Ethiopian waa dadkan war oramada aan soo dhaweysanaysa kala saarisa joojiya magaca dadkan waa Ethiopian waxbaha kala saarin oramo iyo Tigray iyo Amhaar iyo yaala kala saarin oramo la soo af soomaaliya taqaanay oramo masaakiin waaye muslimiin waaye waxaas laga bayo war Ethiopian waa Ethiopian. Cabdi Maxamed Umar naarintiisa waa adeegi soomaaliyeed waana kasoo baxaya xabsiga mataqaanaa dadaalkan oo ku jirnaa shaqo badanna waa qabanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ethiopia jooga uu kala hadlay arrimahaasi. Marka dadka waxaan u sheegaya soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan war soomaalinimadu waxay ku jirtaa in aad qofka soomaaliga u danqatid war soomaali soomaali kala garaacayo dhibaato ma lahan, laakiin soomaali nin amxaara garaacayo inaad ku faraxdo damiirka ugu liidato waaye aan arko 2018 damiirka ugu xumaaye aan arko 2018 waxaa ka mid ah nin soomaaliya nin kala garaacayo lagu farxayo war adig ma Ethiopian baa tahay maya Ethiopian baa Ethiopianka taageersanaya Idi Axmed baan taageersanaya Idi Axmed waa salan kale alla inaga oramaa baa waan ku dhahay war ninkan maxuu ku shaqeeyaa warka jir ninkan systemkii Ethiopia ku shaqeeyaa tiri ninkan oroma iyo soomaalidan ka maqlay tiri ninka marka ninkan systemkii Ethiopia ku shaqeeyaa Ethiopia system what حسن حرسي هلا waxaan u malaynayaa xasan xirsi ma anugu kulay ma maqlayn adiga hadaa maqlayseen aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad baa idinku soo noqday xamdi baa ku salaamayaa mar labaad baan digniin idin siinayaa dadkii aan ka hadlayay oo faraha ka hadlayaan arkaya wax kaa qaylo siinaya ma garanayo waxaad leedahay facebook baa leedahay facebookaaga soo gal ka soo caytan halkan laguma caytamayo ra'yi baa laysi dhaafsanayaa ra'yigaaga maxaan ku dhaadhiibo yaa afka kaa xiray jaahil baad inaad tahay jaahil yaa afka kaa xiray adoon caytamin ra'yigaaga dhiibo waxaad aniga iga ra'yi duwan tahay ii sheeg adoon caytamin inaad caytantid looma baahna okay haddaad caytamaysid facebook baa leedahay kasoo cayta asaga kasoo cayta anigu ma wax xun baa sheegay qabyaaladaayo haddii maxaan ku dhahay aad nin ra'iisul wasaare ama madaxweyne ah aad maxaan ku dhahayto shaqsigaas maanta oo dhan noo buunbuunisid oo kaaga ah adeerkaas wadani lama dhaho kaas wadani lama dhaho dowladnimadana shaqsi ma aha macayba mase waa ceeb waxaad igaga ra'yi duwan tahay markaas maxaan ku dhahayto ku jawaab laakiin halkan ka caytamin jaahiliya uu jaahilka kala jirin xamdi waa kusoo qabanaya middeeda kale adiga ninka qabiilkaaga ashalay buu yimid daraadna berina wuu baxayaa jaahiliyow sa waxaa garatay maaha berina wuu baxayaa shalana ma joogin dowladnimadaanna hoosaa laga soo bilaabay
niman baa waxay madaxweyne iyo ra-iisul wasaaro meeshan ka ahaayeen muqdisho iyadoona waxaan ku dhahaaye madaxtooyada uu hoobiyuhu ku soo dhacaayo ma fahmaysaa maalinba meel baa la keenay shalay buuna yimid ummadda soomaaliyeed waxa weeye oo dhan dowladnimadu waa ummadda soomaaliyeed oo dhan waa ilaa biitooni ilaa baarlamaan ilaa madaxweyne hogaaminta wanaagsanna waa wax wanaagsan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay wanaag ku shaqaynayaan waa aragnaa ummadda soomaaliyeed ma fahmaysaa waxa weeye ratiga yar baa la yidhi ratiga weyn sanqaadkiisuu leeyahay madaxweynuhu hadduu xun yahay dowladda dhan way wada xumaanaysaa hadduu fiican yahay oo maxaan ku dhahay madaxweyne wadaliya oo si fiican wuxuu hagaajinaya yahayna dowladda dhan way ku dayanaysaa hogaankay wax walba ku xiran tahay ma fahmaysaa madaxdeennu inay madax fiican tahay waanu aragnaa waanu taageeraynaa laakiinse dadka nagu soo dhex dhuumanayo qabyaaladda ku taageeraya ummadda soomaaliyeed maxaan ku dhahayeto ku diraya dowladdiio maxaan ku dhaha meelaha ka qaylqaylinayo oo shaqsi dowladda ka mida buunbuuninayo oo useless-ka ah ma doonayna annagu waxaas disaster baa tihiin disaster baa tihiin mideeda kale qabiilada soomaalidaad isku diraysaan ree hebelow ree hebel dile ree hebelow ree hebel garaac ree hebelow ree hebel kubooda ree hebelow ree hebel xaaxeebta waa useless-nimo waxaasi haddaad qabiilada soomaaliyeed isku dirtid ood qabiilkaaga buunbuunisada qabiilka ninka adiga qabiilka ku taageeraysoomaaliyeed isku dirtid qabiila soomaaliya haddaad qarannimo ratid waa inaad ka shaqaysid siday ku walaaloobi lahaayeen siday mid walba xuquuqdiisa ku heli lahaa sida igwal loo noqon lahaa sida dowlad xoogle aan u heli lahayd sida dowladdaada aad u garab istaagi lahayd taasaa muwadaninimo iyo qarannimo la dhahaa ma garatay lama dhaho qabyaaladaystanimo inaad nin wasiiri ama nin ku dhahayto ra-iisul wasaare halkay kuma soo qaban karo liibaan nuur kuma soo qaban karo xamdi ma aqaan waxaad usoo qabsan weyday xamdi kamaradaada fur walaashay isoo qabo maxamed cabdi aadan maxamed cabdi aadan baa fiirinayaa way waxaan fiirinayaa waxaan fiirinayaa saki hanad saki hanad kamarooyinkiina hadda saki hanad oo kale wakaas saki hanad oo kale wuu isoo qabsoomayaa laakiin i hope inuu soo galo saki hanad oo kale inuu soo galo waxaan sugaynaa wax yar ilbiriqsiye ah yaasiin gurey weynaha a kugu qabto waa baxday adugu marka xabsiga godka maxaan ku dhaha daynuunay baan kuu diray bay bay gurigii eedadaa kasoo sheehcab halkaas qofkii wax idabdaraa kusoo qora waa tegayaa ya keligiis baa isla sheekaysanaya wallaahi keligaabaa isla sheekaysanaysaa waa ku kanaa kana cabdiqafaar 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 adigana guriga hooyadaabaad aadaysa cabdiya keligaa isla sheekaysa stress hadduusa idinku dhicin ay dhalaybaana isoo qabo saki waan waa idinsoo qabanayaa laakiin kaamaradiina geesgees u dhiga ma fahmaysa wiilkii kale waa soo qabta ma soo gelaysaan hadda hawadaad kusoo jirtaa bal waa fiirinaynaa inaad brogaraamka naga qayb qaadatid wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh codkaaga kor uqaad walaalkay waxaan ka hadlayay waxaan u malaynayaa inaad dhegaysanaysay si fiican waa si fiican baan maqlayay si fiican waa kusoo dhawey halo waa ku maqlaya walaalo khad waa kusoo dhaweynaya adiga dadka meesha ku jira si fiican baan maqlayay waxaad ka hadlaysay aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay arrintaas aan ka hadlayay maxaa macnihii iga ra'yi duwan tahay oo amase aad igu raacsan tahay horta dadka iswada fikir maaha walaalkaa wada fikir duwanya walaalo marka anigu horta waxaan ugu raacsanay in soomaaliya nintay dowladda soomaalida kugu taageersanaya farmaajiya khayre taas waa mid sax walaalkay sax waa
وضع لكن في مرة لكن ما حرف ورا عسنا تاجرتها تاجر ستاي عبد محمد عمر تاكو مرة عسنا ولا صح. أي عبد محمد عمر روحوا هانون وشرما أو حسوق بنك يستي ما أقلي ما أقلي ضي فيري مجرم ما أقلي مجرم وحلا يرى هذا ما أقلي لكن سواء عاد كنا للسان طيبة شيء كرتعالون عاين مجرم إيه طفاف معاي وحي ولا وحي أو كنا للسان عاي ما كو شيء أو مجرم نبدي يسوي حاسة ماليتي سماع مجرم بوها مجرم وقف قال ما فاهم إيسا ما أقلي دي عيوة يا تاسي عبد محمود عمر محو كادلي عبد محمد عمر قال له حكم الدمرين بقى أرض الصومالي لك بابيي إيتوبيا فيري يو أكسبتير أنت أما سميه ليو دول خالنا يو إنا عيدو إنت هل كان صفر استطولي من فيسبوك كيغا هاي سكسو دي عبد محمود عمر واك سهر تشيدا واكو أقلا ما هذا بس سهر تشيدا وحاسا وحاسا نبس سهر تشيدا نبتاسو إيجيستي أما نبتاسان مغلي إنو دقيستي يس رأي دوانا شالدا لكن عي مكايل يو هبار مكايل يو ما فاهم إيسا مركا هاي سكسو دين هاي سكسو دين نو إن يا كلو سو قبتا يا كلو سو قبتا ويل كان سو قبنا يا محمد عبدي أذنكو رأيي نديبن كرا أو محان كو دهاي سيو فنو ديبن كرا واحد كآمن سنتهي رأيي واحد يقر رأيي بنتهي هاي سكو دينينا العاي تنتو چانس كو مسينا يو إن كون عيل بان سو قبنا يا سبتو dadkii qaar kii qaar ba kaamirooyinku u furnayn isoo qabanay dhahay ma fahante hada wiilkaana soo qabanay kun ciil faarax baan soo qabanaya aniga qof atiin ma aqaano ra'yigiina xataa ma aqaano wa iska kii soo qabanaya dhim male laakiin ha isku diin aan caydo a shakhsi madaxa caydo ha isku diin abd maxamuud cumar anagu waxaan u naqaanaa qof muslim ah oo maxaa ku dhashantii si waqti tukada hadii uu adiga wax ka dilay cadeynteedii nookeen waxaas uu iga dilay cadeyn waa inay la socotaa laakiin waa la yiri iyo qabiisa nibcahay asaga nibcahay iyo ma accept garaynayno inaad cayntidna ma accept garaynayno haddaa rabtay inaad cabdi maxamuud cumar ama se farmaatiya qeyra ka soo caydid facebook kaaga ka soo cay not here free cabdi maxamuud cumar baa leen aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay waan ka qaadawna said noogala qayb qaadanaysaa walaalkay ra'yigii waxaan u malaynayaa markii aan aan hadlaayo inay dhageysanaysay baan u malaynayaa maxaa iga ra'yi duwan tahay walaalkay maxaad say ugu raacsan tahay ani ninkaa xabsigaa loo daayaa dhiilaha ma caytamaayo ninkaas xabsiga loo daayaa dhiilada anigu ninkaas maba ka hadlaynba laakiin ninkaasaad hadda usoo gashay meesha ninkaasaa usoo galay waayo dadka uu leeyay cadeyn ma u haysaa dadku leeyay cadeyn baan u hayaa maxay tahay cadeyntaad u haysid ana kelinkan kasoo jeedaa waan aqaanaa dad uu leeyay micno badan ma leh inaad kasoo jeedaan waa kasoo jeedaa aniguba galaadi iyo dhaqayo boor iyo wardheer baan ka yimid ma aha micneedu inaa maxaan ku dhahaa killerka kasoo jeedid inaad wax og tahay waa la yiri miyaad haysaa mase cabdi maxamuud cumar cadayn baa ku haysaa isagoo wax dilayaad aragta cadayn caadi baan ku hennaa dad oo gaajo u dhamaaday gaajo intuu qol ku xiray xataa xabad uuna ku gaajada hadday dadku u dhamaadeen dadku soomaaliyaba haddeertaan la jooga dad baa gaajo u dhimanahayo 13 qof baa shalayto marka ayagoo kasoo cararaya dagaaladii ka socday bay gaajo u dhinteene cabdi maxamuud cumar baa briiska dadka siiya kuwaas waa minallaahi laakiin kuwan xabsi buu ku goray waxuntana umu geen oo xabsiga dadka hadda lagu gurahayo naaw dadka xabsi lagu gurahayo ma xabsi baa xabsi ka fiican shalay gabadh ma arkaysid kuwa hadda la dilaya yaa dilaya cabdi maxamuud cumar waa xiran yahay shalay gabadh dhehesi ma arkaysid ninkaas dadka war aniga waa dhihi karaa aniga waxaan dhihi karaa wiilkaana ay dilay wiilkaana ay kufsaday eeddaday buu kufsaday waxaas af baa la dhahaa nin kasta oo madaxtinimo qabtana afka waa laga hadlaa waa la eedeeyaa maxamed siyaad barre dowladdiisi markay dhacday dadka dhan waxay ku soo dhoofeen dowladdii maxamed siyaad barre ay dishay dowladdii maxamed siyaad barre askartiisiba ay kufsatay askartii maxamed siyaad barre ay soo kaxisay ma fahanta kuwii mujrimiinta dadka leynayaa xataa waxay ku soo dhoofeen maxamed siyaad barre askartiisiiba ay kufsatay waxaasi waa hadal iyo nin qabiil u neceb cabdi maxamed cumar
iyo nin maxaan ku dhaa iska barbaray sawaal la yiri waxaas oo dhan laba raba cadayn laydin ka rabaa cadayn ma haysaa soo maa gabar baa tiri ma soconayso marka intaas unbaad nagu darsatay aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrintaasna bawduucu maahawaa ku salaamaya anigu horta fiiriya war aniga cid horta hayla soo aadinina waa waxaan hadda ka hadlayay cabdi maxamuud cumar isku cid baa nahay saan la adligeed waama gelin aniga cabdi maxamuud cumar ciddayda ma aha waana taageeraya mana ogeli inay oroma haysato farmaati ciddayda ma aha waana taageeraya waxaan u arkaa inuu yahay nin maxaan ku dhahaayeeto haliyey ah maxaan ku dhahaayeeto wadani ah dulqaad badan maxaan ku dhahaayeeto sharaf badan kayre ciddayda ma aha waa taageeraya waxaan u arkaa nin haliyey ah sharaf badan ciddaydana ma aha ha isku dayin inaad tiraahdad ninkaasi waa qabiilkaygoo waa dembiile kaama yeelayo cadaynkeen ninkaasi waa qabiilkaygoo ma fiicna ma soconayso ninka maxaan ku dhahaayeeto inaad dadka kala saasaartidoo maamulkaaga ama wasiir ama ra-iisal wasaare dowladda ku jira qabiil u taageertid kuwii kalena caydad oo tiraahdid waxa daloo la qabanahayo ra-iisal wasaaraha qabtay oo isku qabiilna ama madaxweynaha qabtay oo isku qabiilna ama wasiirka dowladta qabtay oo isku qabiilna nad anigu qabiil qof kuma taageero caqligaygaan ku taageeraa caqligaygaana kaga soo horjeestaa marka ha isku dayinina fashook inte ha isku dayinina cabdi maxamuud cumar qabiilkaaga hadduu yahay aniga is not my tribe ma ahan tribekayga waxaanan ogahay haliyey inuu yahay intuu ka qabtay pilarkana nin ka qaban doono inuusan jirin kana qaban doonin kan bidaartalo oramadu wadatana uusan ka qaban doonin haddaad gobolka kasoo jeedayba dadkayga boqolkiiba toddobaatan baa kasoo jeeda gobol killarka marka ha isku dayinina ha sorry qolaa isoo wacday marka ha isku dayinina irina qofka kuma dhalaylo tan labaad cabdi maxamed cumar ma ogolaanaya in asaga keliya la xiro ma ogolaanaya asaga keliya in la ilhaanaysto soddon sano baa dad la xirayay dal la dilayay waa in tikreel lasoo xiraa orama lasoo xiraa dhabuub lasoo xiraa kii hadda dhabuubka ahaayo meesha ra-iisul wasaaraha ahaa loo xiraa gidigood waa in xabsiga lagu guraa kabacdi cabdi maxamuud cumar ogolaanayaa markaas in la xiro laakiin not cabdi cumar inaan la xiro oo tunjileec iyo maxaan ku dhahaayeto soomaali baa tahay oo adiga tabar malihidoo wax qabiilaystay oo dhintay oo nolosha ka dhacay oo xaasidoo waxba isku ogolayn baad ka dhalatee adigaa tunjilecsan ogolaan mayo boqolaal milyan oo qof hadday iga soo horjeesatana ma ogolaanayo inaan idinku raaco cabdi maxamuud cumar keligiis ha la beegsado oo wax allaaliyo soddonkii sana wixii etoobiya ka dhacay dusha hal saare no oramo waa in lasoo xiraa saraakiishi oramo saraakiishi tigree waa in lasoo xiraa saraakiishi amxaarada waa in lasoo xiraa ayagaa ka dambeeyey on elf ayaga argagixiso liiska argagixisada ku daray xisbigan jooga hadda uu kasoo baxay ninkan maxaan ku dhahaayeto ra-iisul wasaaraha ka ah etoobiya maxaan ku dhahaayeto abiy axmed ah wuxuu ahaa sirdoon dadkana asaga jirdili jiray xabsiyada gelin jiray maxaan ku dhahaay killarka oramadu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa asagaa layn jiray dadka soomaaliyeed oo nageyle iyo jooga waxaasoo dhan markii la xiro ama ha lays cafiyo ama xabsiga ha lagu gura dadka dhan markaasaa cabdi maxamuud cumar ogolaanaya labo cabdi maxamuud cumar waxaan ku iloobayaa biyuhu u qoday dadka jidadku u sameeyey dadka guryuhu u dhisay dadka sharaftii uu u sameeyey ayagoon waxba ahayn yaa intaasoo qarni bay etoobiya dhisnayd maxaan ku dhahaayt lixdankii ka hor bay ku darmatay killarka eh ay waxaan laga qaban uu ku qabtay taasaan ku cisiyaa taasaan ku cisiyaa wax kastuu uu geystay taasaan ku cisiyaa haddaan anigu soomaali ahay ma fahmaysaa laakiin adigoo xanuunsan oo qabiil ahaan u neceb ama intaad lacag xadday adigoo dambiilaayo killarka dambiilo ka ah aad rabtid inaad maxaan ku dhaha ku hoos dhuumato cabdi maxamuud cumar dad buu dilay ha la xiro oo asaga aad dembigii iskaga rabtid amase adigoo dhabuub ah ama maxaan ku dhaha amxaara ah oo dembigaa gashid rabtid dhammaantiis inaad ku rogtay cabdi maxamuud cumar aadna aad badbaadid dembi ka badanna aad gashay ma yeelayo inaan kaa yeelo marka taas stay back baan idin leeyahay ma yeelayo halkaasaan uga gudba arintaas halkaasaan uga gudbaya jamiila jeje aad iyo aad baa kuu salaamaya aad iyo aad baa kuu salaamaya ha qabiil haddaan ku taageerayo cabdi maxamuud cumar kuwa leh waana dilay
kuwa la waa na dilay ayagan qabiil ku taageeri lahaano waa isku qabiil aniga maxaa iga galay anigu ku qabiil ma ihi ma fahmaysaa ku kii hadda ii soo fuulay meesha waa qabiilkayga lahaa oo dhahaya ha la dilo oo ha la xiro dhahaya soo isku qabiil maaha oo waa idila dhahaya asaga maa uyiliyo no waxaan ogahay cabdi maxamuud cumar inuu ahaa gidigood inuu ka xaq leeyahan ogaa xaqluu ahaa kuwan tuugay ahaayeen waxbay dhaceen waxbay xadeen killarkay xadeen lacag badan bay ka xadeen ayagaa dembiile ah waxay ku hoos dhuumanayaan cabdi maxamuud cumar ha la xiro asagaa dembiile ahay ayagaa dembiile ah ku aan iisoo qabsanaya dhahaya qabiilkaygu ah dembi buga ayagaa dembiile tuuga weeye waa kuwii dadka jidka u geli jiray gabdhay soo kufsadeen oo soo fakadeen tuuga weeye oramadu waa tuugo cabdi maxamuud cumar bay rabtaan inay dusha u saadho lama magarsa malaayiinta soomaalida ahayo uu dilay amxaaradu waa dembiilayaal ilaa hayla maryar iyo maxaanku dhahaayeeto mala sanaawi iyo maxaanku dhahaayeeto muxuu ahaa midkan hebelkaa dhasaalin miyuu ahaa wax allaaliya wixii la dilay waqtigiisii cabdi maxamuud cumar baa rabaa dusha in loo saaro sababta oo waa soomaali waa laga xoog badan yahay marka anigu iyo agsabteeran inte waa ka soo horjeedaa mana yeelayo free cabdi maxamuud cumar halkaasaan cabdi maxamuud cumar uga gudbayaa xamdi xarago sug abdi xamdi xarago mar dhaweyto waa kusoo qabtay taleefankaaga bal dhinac u dhig walaashay dhinac u dhig madaxweynaha soomaaliyana waa kusoo qabtay xamdi xarago i hope inaad soo gashid markaan cabdi maxamed ilejeeadyaad baa ku salaamaya jameyle jaamac jibriil haliyeeyada midnimo qaran aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay aad iyo aad baa kuu salaamaya midnimo qaran xamdi xarago waa ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma la maqlaaya walaashay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu xamdi may maqlaysaa walaashay hallo xamdi ma maqlaysaan adinka jiijo caynta aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay soo dhawow jiijo caynta waa ku salaamay maqal ma jiraa bal haha ii soo qor maanuu ma maqlo cabdiraxmaan khaliif aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaad armacaan xabsiga waxaa loo sameeyey in lagu xiro wixii idab daran haddaad gabar kufsato xabsi baa lagu xiraya haddaad dowladda dhacdo xabsi baa lagugu xirayaa haddaad maxaanku dhahaayeto jidka u istaagto ciidamada oo aad barkadaha iyo maxaanku dhaha jidadka la dhisay aad gubtid xabsi baa lagugu xiraya ilmaad ku dhalaysaa ma ahee hooyadaa iyo aabbaha iyo aroosaa lagugu tusaya xabsi waa lagugu xiraya xabsiga maxaa loo sameeyey xabsi buu dadku xiray hadda yaa xabsiga dadku ku xiraya maalin walba dad baa lagu xiraa killarka etoobiya lagu xiraa soomaaliya lagu xiraa xabsiga maxaa loo sameeyey haddaan dadka lagu xirayn kuwaanta nababee baa la sameeyey xabsiga ugu cadaab badan maraykanku u furaya war dadkaa way waalan yihiin wixii idab daran oo wax kufsada oo systemka meesha ka jiray ka hor yimaada baa xabsi loogu talagalay in lagu xiro intaad systemka leexiso oo soo jamhadayso oo maxaanku dhahaayta qarashka lagu dhiibay dhacdo oo dhibaato samayso waxaa rabtaa inaan lagu xirin ma soconayso waa lagu xirayaa waa lagu xirayaade ayuu crazy waxay ku leeyihiin maxaa dadkadkii la xiray baa ilma ku dhalay ilmaha ilmaad ku dhalaysaa welibana mahe sagaashan wiil baad ku dhalaysaa haddaad idab darro samayso ama systemka meesha ka jira aad ka hor timaado xaggee ku aragta system aan waxirayn maxaa systemka loo samaysta haddaan wax la xirayn on elef dowladda etoobiya argagixiso ka dhigtay ma cabdi maxamuud cumar baa argagixiso ka dhigay laan ka tirsan weeye bay systemkiisu ahaa dowladda etoobiya argagixisaday ku dadha dastuurkeeduu ku qornaa haddaa laga saaray argagixisana janankooda ugu sarreeya iyo madaxweynahoodu raalli buu ka ahaa in la xiro oo la dilo haye ayaguna qoryay wateen waxbay dilayeen waa la xiraya waa la dilayaa dee systemkii baa saa ogolaa maxaa kale ma dembi kaluu galay oo ka baxsan dowladda etoobiya dembigay gashay cabdi maxamuud cumar
اوكي هدي دنبي اي تعسي وان اسكري وغسري جنرالك يا مدحويني ودن كايست قد وان حبس لو قرا مركاسا اوغلها ان حس عبد محمد عمرنا حبس لقيو ايو كريسي عليك سا فكريسي وامحي دولتا ايتوبيا هدا محان كدا ان هل نينا لا سو خيرن او عبد محمد عمر لا عيرسنيو صوتي ارغغخيسا قرتي ارغغخيسا صوتي كدني ان الف او ارغغخيسا واهيد marka waxa weeye aqligiinu waa inuu shaqeeyaa aqligiinu waa inuu shaqeeyaa abdi maxamuud umar waa soomaali saas la aligeed baa loo xiray tabar male soomaalidiisana qabiil bay ku kala fadhidaa waana tuugo ma fahmaysaa nimankiina hadda qaylinahay oo dhahay qabiilkiisaan ahayn oo anaguna xirayna tuugaad ahaydeen lacag baad dhacdeen systemka lacag ka dhacdeen gabdhaad kufsateen waa la idin xiray dhulkaad ka cararteen waa tahriibteen maraykana tagtay meelahaasa ka banaanbaxaysa waa idin ogahay aniga أنا قبيل كي جماعة عبد محمد عمر أذن كوا قبيل كنيه لكن وأنا هاي واحد كوا هاي سلطان كوا قبيل كيسا يا ربا إنه حبسك كتشرو إلا إن حساب تمادي ذي سان سيستم كان دم بك الجشين I know دولنا واحد لو سمي إلى وحرته سهرة سهرة بلوك صار عاوي دولنا واحد لو سمي إلى وحرته وحقابته محن كنا هاي تمحكمنا وحصارت لو سمي هلا حدا محارب ها سهرة oda wa hachi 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 waxa geed jooga hachi waxa geebo jooga islaantan tuugada waa ku islaamii wax ka soo dhacay killerka oo tuugada ee systemka dambiga ka soo galay tuuga oo aramada u qararay adiga iyo aramaduba tuugaad ahaydeen dadka Soomaaliyeed waa dhacdeen lama magarsaadna dabta uga fadhida ما فهمي ساه واحد عبد محمد عمر سيستم كيس دتك دمبي كا قالي او قبلها كوسو كوفسي كيلركا اسكولا قرينا هيا عبد محمد عمر با دمبي توغاتين وادروغا هانيكا انيغو با كيلركا دتك 100 كيب زيدتن دتك يغوا كاسوجا الا وردير دقيا بور دولوب يا غلادي غوبل دولا دمبي دغنا وانا كوسو كاري وانا اوغهي tuuga inaad ahaydeen jidadka u gali jirteen maxan ku dhaa systemka ciidamada gaariyaasha dhici jirteen meeshii la dhisay barkadaha aad dudubin jirteen tuuga dhul jiifa inaad ahaydeen saas la aligeedana la idin xiray maanta la idinka xisoonayaad moodeen inaad bahalkii tuugaad ahaydeen wixii dowladdii maxamed siyaad bar maxan ku dhaa dubayay ee gabdhaha kufsan jiray ee markay dabadaha yimaadeen maxamed siyaad baraan xirxir jiray dhib noo geystay oo kala tihiin anna waa soo maraadeen sigaarkan ka dafsiyay dambi mayga raacaya dad iyo dunyaba kuwa sanduuq sarahaya kuwa ku duulaaraw saasaydiin dambay adeer soota iskaallo labalaba loo soo hoobanaya labalabo labalabo barbiya miyastraad waa jidkayagii qodxaha lahaa itoobiya adeer jidkayagii qodxaha lahaa bay maraysaa shalawale waxaas anagu waa soo marnaadeen waa soo marnay baan ku yiri maxamed siyaad baraan soo kufsaday maxamed siyaad baraan dilay waa kuwii hadda ayuu gabdhaha batteriga ku gurayay intay dabadaha iska dhiibeen noocii baa tiin adeer systemka dambi ka soo gasheen waxaadna ku dhex dhuumanaysaan in cabdi cumar baa wax sameeyey in cabdi cumar jidad buu dhisay biyuu idiin sameeyey jidad buu idiin sameeyey sharaf buu idiin yeelay markaad ka hor timaadeenoo isbaara u dhigatoona gabdhihii kufsateena xabsi baa idin ku gara woona ku saxsanaa reed bay ahayd reed ruta idiin sheegaya فري عبد محمود عمر فري عبد محمود عمر دمبيلياش الصحده انا هلا سوخرو دمبيلياش الصحده واكو ميرها كقيل قيلنيا سيستم قدام بك كغلي كواسا لا سوخرو مدعوينه فرماجنا وحن كودسنيا ما دام اي محن كو دحايتو اي جيسك افريكودن نبديسا او كقيب غليي اي اريتريا iyo محن كو دحا جيبوتي او هيشيسيي نبدا ايتوبيا دخدهدنا انو كا قيب غلو ابي احمدنا او او شيغو ما دام نمنكي دنبغا كا غلى الا تكريلها اي سراكيش او كوريسلها اي لما مغرسو اسغا ان ادهركيسلها او قد سراكيش ايتوبيا ددك عقابيسيلها iyo maxan kuna systemki argagixisada ku daray aan elf الله هادان لسو خيرينن وا انو maxan ku dhahayta abdi maxamed umar free ka dhiga si ay nabad u noqoto ethiopia oo qabiilada la heshiisiyo sababta abdi maxamed umar qabiilkiisa iyo qabiilka kale to xiray oo hada raaliga oo ah abdi umar ee maxan ku dhahayto in la xiro adoo tinima dhex maraysa killer kuna markaas nabad noqon mayo wuxuuna saameyn doora maxan ku dhahay xuduuda soomaaliya saas waa inuu oga dhaadiciya عبد محمد نيكا اللي يراد أبي أحمد مع رئيس الوزراء مع مدحوينا فرماتشو وين وصاوا قدر دعية هذي القبيلة لاس أول بلو أجادين كده حديث مالك لا أذن رير عبد الله يا مركز خمس صدار
xuduudda isla soo gelayaan annagayna dhibaato nagu tahay. meeshii kuwaas shalay oon elf ka ahaayeen, kuwaana oon elf cusub noqonaya cabdi maxamuud cumar uu ka dhashay, annagana killarka iyaga markaas iyo xuduudda soomaaliya fayras bay ku tahay. saas la adligeed nabadda etoobiya iyo nabadda soomaaliyaba waxay ku jirtaa in cabdi maxamuud cumar la soo daayo, maadaama dadku is wada cafiyey, la ys wada cafiyo, annagaana nabaddiisa kafaalo qaadayna, qadar baan geynayna, qasri baan oga dhisayna asaga iyo xaaskiisaba. maxaan ku dhahaa frii waa in laga dhigo cabdi maxamuud cumar, frii waa in laga dhigo cabdi maxamuud cumar. saasaan leeyaha, waxaan u maraynayaa, hawadaan u maraynayaa madaxweyne farmaajo, ilaahay ha xafidee nimankaas amxaaro iyo maxaan ku dhahayto oramana. hadduu rabo abiy axmed inay nabad ay noqdaan, waa inuu dadka igwal ka dhigaa. ma ahan oramo inuu asagoo ra-iisul wasaaraha inuu oramo noqdo, maxaan ku dhahay taliyihii milatariga inuu oramo noqdo, sarkaalkii ciidamada maxaan ku dhahay inuu amaanduliyihi inuu oramo noqdo, inuu maxaan ka dhahay kii booliska haysta oramo noqdo, inuu madaxweynihii oramo noqdo, inuu maxaan ku dhahay addisaboo ninkii haysta oramo noqdo. ma oramaa iskale etoobiya? abiy axmed waa in loo sheego oo madaxweynayaasha geeska afrika ay u sheegaan adduunka iyo siyaasaddu saas oma shaqayso. waxa weeye wuu iskaga soo booda siyaaska hana hobobo. hadduu rabo inuu maxaan ku dhahayeto dadka heshiisiiyo oy dadku heshiiyaan oo la aamino, waa inuu dadka igwal ka dhigaa. ma ahan inuu oramo wixii oo dhan ka dhigo. asagoo ra-iisul wasaarihi ah waa oramo, madaxweynihii waddanka waa oramo, taliyihii ciidanka waa oramo, taliyihii booliska waa oramo. etoobiya mayagaa leh kraysi? waxaan waaba kraysiye ma fahday? ilaa iyo hadda ninka lama magarsa la dhaho baa dadkii soomaaliyeed xasuuqaya, dadkii soomaaliyeed buu xasuuqaya. ma fahmaysaa? waxba dhihi mahayo. cabdi maxamuud cumar buu kusoo gargariinaya waay aaw maxaan ku dhahaayeto ninkii haystay oo xayla maryan dasaale oo cabdi maxamuud cumar ra-iisul wasaaraha u ahaa, xagee jiraa? aawo ninkii maxaan ku dhahaayeto taliyihii ciidanka tigreeda, ma soomaalida laga xoog badaya? frii cabdi maxamuud cumar. nimanka dembiilayaasha ayaa killarka dembiyada ka galo gabdhaha kusoo kufsaday oo meelaha ka khaylkhayrinaya oo kuma daharaadayeyna ayaga xarad istaahda ayaga hala soo xiro. gabdhay kusoo kufsadeen, lacagay kasoo dhaceen, tuugooyin weeye, waa kuwa hadda daaqadda iisoo gelaya oo dhaha cabdi maxamuud cumar isku qabiil baanahay, waa tuugo, ayagaa dembiilayaala, ayagaa la soo xiro steelad. soomaaliya hadday tagaana hala xirxiro, wasaqda wasaqda kala jirin, tuugta ah bannaanka haddii lagu arkana dhagaxa lagu dilo, waa tuugo tuugo. waxay isku qarinayaan cabdi maxamuud cumar baa gabdha kufsaday. cabdi maxamuud cumar gabdha ma kufsado, madaxweyne sharaf leh buu ahaa oo killarka meel sare gaarsiiyey. ma fahmaysaa? ogaadeenna maxamed siyaad bar ninkaa leeda sayid cabdilla xasan baa sheegay, sayid cabdilla xasan baa sheegay asagoo oyna ayuu dhintay sayid cabdilla xasan. ogaadeen tol ma aha, nin kastoo geesi ayagu ka dhashana ayagaa dile, waa la yaqaanaa. maxay ahayd garaygii? ogaadeen ilaahu rabbi wuxuu yidhi nin ogaadeen toluu yahay baan ciil ka bixin, nin ogaadeen toluu yahay baan ciil ka bixin. aga awoogaa la gubiyo dee la soo xiraan raba, war waxaan wada ilkaha dhadheer, waryaa waxbaad ii sheegaa. meeshaan ha ii soo korinina, ha ii soo korinina. axmed faxan iska ceshe, axmed faxan baa ogaadeenna laayey, maxaan ku dhaa ummaddii soomaaliyeedna laayey, dhuxushiina gubay, kaas iska ceshe. cabdi maxamuud cumar haliyey buu ahaa, haliyey buu ahaa, maxaan ku dhahaayeto killarkaas dhisay oo libaax ah gun yahay gunta kala jirin. ha ii soo korinina halkan, haddaad adinka tihin, haddaad mid ogaadeen sheeganaya aad tahayna dee oy ay dhalay baad tahay oo beenlow ah, midkii meeshaan ii soo koraan sheegaya. ma fahmaysaa? intaas waa intaas qabiilka yaroon durayna dee ha layga raallaabo, ha layska masaxo cajalada, intaas ha laga masaxo, intaas ha laga masaxo. gacalcun weeye, gacalcun. ma fahmaysaa? frii cabdi maxamuud cumar baan leeyahay. ya dadka hala heshiisiiyo, dadka hala heshiisiiyo, waa in heshiis la wada qaataa, igwal la noqdaa. ma fahmaysaa? igwal waa in la noqdaa. madaxweynaha soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inuu cabdi maxamuud cumar cir iyo dhul meeshuu rabo ha u maro, madaxweynayaasha geeska afrika oo dhan ha u maro, waa inuu ka dhaadhiciyaa soomaalidu qabiil qabiil weeye, waxa weeye on elef nimankii awal haystay maxaan ku dhahaayeto ma aheen kuwa hadda haysta, baa oon elaftii hore ahaa qabiilkooda. jifadaana waa jifadii awal meesha haysatay, hadhowna kuwaanba oon elef isku gadinahaya iyo macaarad. markaas xuduuddii nabad noqon mayso iyo maxaan ku dhahaa rijinkii. saas la adligeed aniga dan iguma jirto inay k
كيلر كوخاسنادو وعبد محمد عمر سيرنادو عد والبو وين ولكاشدا فري وين لغديق عبد محمد عمر فري عبد محمد عمر وين ولسنادا ددكا ايتوبيا او صدن كسنه قلالاسه وداي او اسودا ديليا وين ولسنادا مدحوينها كيلر كان وين لما مقرس حقوق له هلاي هلا او ما انت فري او ولا من هليه وين متك ارمدا تكريده حقوق له هلاي هلا ما انت او فري بري نينكا وتواكه انا توريا كليغيس با اسلا شيكايسناي ديبريشن با كوغو دحايا ديبريشن بروب ديبريشن با كوغو دحايا انت قول كليغا كوغو خير ايو دميركا ما حد عيتميسا وريا ما حد عيتميسا بروبلينكا كو هيا وا مخاي ميسا دا تا كو سو دخ ايتا وريا كو سو دخ ايتا ميسا دا نوت نوت هير مفهميسا اه اديغنا باي باي اديغنا احمد ابن كلها وال شباب وال ججخيسو نمان كنعب عبد محمود عمر والله لبو صدح بوي مد قبيل بو نعبيه وإلهي قبيلكو كده شيء لا تعرف وبالير ما حد قبيل كاس وقعد على طيب ونعبيه من نوع ويكو يتوك تهيو الدنبية ده كاس وقال لي كلارك وهو عبد محمود عمر هايستي والدنبية ياشي قبلها صوكف صدو لعقها صدعي من نوع حوية أرقق حسد ولوين نبعيد على الشباب نقورتو كقوين تري انت عسان نعب أنا يدي الشيء صوحة فانتي ماهم يخيطري يعني قبيل وح إيقا قلي مالي قبيل عانوغو حقوق دقوفك بلا آذن كأبان قدوضا عبد محمود عمر ووصحنا وعلاقا قردرية وعلاقا قردرية فري عبد محمود عمر فيفا صومالي صومالي هالنولاتو سوك هادان تورايا إيقا إيقو دالا عروح صوقر دمير يو دمير كيلتشري دمير باتا كوي قبناها كسو كفصدي باتاي إسبارادا ديجنشري كيلارك توق يو غائن كا صباحا قراتي معها مركا وحا إذلايا والهيا دهايا معان كودا هايا تو ليكا اللي يرادو غاس كيكي يا أحمد فحن يا معان كودا هايا تو نيكا اللي يرادو مقع يسا يشاك يا نيكا اللي يرادو مقع يسا وارا لقدروا يا حاف قرابتي يا شريف سكين آن اسكسي وكرباشن الساستروا سو waxa garatay ma ahan gudigood hadii ay maxan ku dhahay jireen dhibaatooyin la jireen qaranka Soomaaliyeedna waxba kuma soo kordhiyaan sow waxa garatay ma ahan saar qashinkoodan blog bala saaraya aan war qashinkoodan blog bala saaraya free cmc en an abdi wali ali ciise waxaa tahay kuwii gabdhaha ku soo kufsaday killerka oo tuugta ahaa ee dambiilayaashaha ee lacagaha soo dhacay kaliya isla sheekayso halkan waxba kuma soo qori karin waa ku balawga dameer iyo xunka soo qabo fiiri waa ay dhaliili kartaa ra'yigayga waa ka soo horjeesan kara adoon waxba caayin laakin ma ku ogolaanaya aniga in ay caydin ama qof kale tacaydo wallahi kuma ogolaanaya waa ku soo qabto walaal keli gaaba isla sheekaysanay waa isla hadlaysa been kuuma sheegay bare ay ma istaagay aad iyo walaashay ku salaamaya walaashay waa diyaadan ku salaamaya inaan kula hadlo maanta aad iyo aad ay waxa igu tahay honor aad baad u mahadsantaa walaashay soo dhawow qurxe abaayo waan dhawahay bishaar horta korkaasan kaala soconaa abaayo iyo qof waxa taa ilaahay cod karnimo iyo aqli iyo karti iskugu daray horta waad mahadsan tahay inta aad difaaciis ayaan kamidnahay inta aad wadanka inuu nabad u noqdo kamid noqdo aan kamidnahay ilaahay horta ajir badan ka sii abaayo ay walaashay macaanta waa ka ilaahay adigana sidoo kale ajir iyo xasanaad ha ku siiyo abaayo horta dadkan Soomaalida waa macnaha calool xumeey horta noo dileen markii aad furto Facebook ummaduhu waxay ka hadlaan farxad waxay ka hadlaan sheeko waxay ka hadlaan nolol laakiin anaga markaa Facebook gasho waxa fiirinaysa kililka koobaad aad fiirin kililka shanaad aad fiirin waxaad arkaysaa wax kala daadsan oo iscaynaayo Soomaaliya fiirin wax kala daadsan calooshayn huriyeen ilaahay waxaan ka baryaa ummadan ha soo dejiyo ha isku keeno colaadan allah naga qaado marka ugu horeeyso ilaahow aamiin ilaahow aamiin ducada waa in la badiyaa soomaaliye ducada waa in la badiyaa gabadhaas waa wax wanaagsan aad iyo aad aamiin abaayo
marka inta maanta dhan aan is caay lahayn oo is cadowtinimay lahayn oo aan is dhibaatay lahayn waxa ka fiican walaalyaalo aan isku duceyno aan isku duceyno dadka dadka kala dilay dadka dadka kala diray waa dad masaakiina oo mangaab ah carabkana wax xun waay dadka carabka wuu kala geeyaa dadkeenna waxaan cay ahaynba afkoodii kama soo baxayso marka inta i maqlayso waxaan ka baryaa walaalayaalo caayda iska daaya dadka ha caayina oo ha iscaayina oo ha iscadowtimay annagana caloosha hana goynina oo meel u laabanno hanaga quusinina intaas waxaan u sheegaa intii dhegaysanayso abaayo waxaan rabay inaan kula wadaago odayaalkan shanta ah aniga odayaalka ilama xuma abaayo aad iyo aada un jecla ma fahanta laakiin yaan necebahay dadka moorada ugu oodan oo ariga ay ari markii inta meel lagugu ooto oday hortaad inta istaagu u dhahay xeradaasa aniga ii oodan wixii aan rabo jaad aan ku cuno iyo wixii aan kusoo qaraabta hadaan la isii hayn xeradaasa ii xirnaanayso ma dadka dadkaasa aniga la yaabana dadkaasa ariga waa runta hadalkaas waa hadal weyn danna wax kama yaqaaniin horta dadka dantooda waxa ma fahamsano bishaaroy guriga kugu dhegan hadduu dhisan yahay oo quruxu dhisan yahay gurigaada qiimihiisa horta kore u qaadaa dadku waa inay fahamsan yihiin diriskaada hadday ka jajabto adna waa kaa jajabanta waa run shantan oday dadaa la dhashay daday dhaleen waddankii u dhashteen naftooda uma maqna waxay isku maleen naftooda inay u maqan yihiin ehelkoodaa ku baaba'aya meesha xataa haddaysan nabad iyaga ka dhalin marka nimankan ama ha danaysteen ama yay danaysanin annaga inagula danaysta soddon sana nagula soo danaysta waan soo aragnay maanta dhan intii ay dowladdii wax qaban lahayd oo maxaa la qabtaa la dhihi lahaa maanta dhan ha la isku dhegnaado wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ilaahay kheyrhaas iyo kheyro waxaan ku jecelaha markaan facebooka furo asagaa qalbiga aan ku degsadaa because maalin kasta wuxuu noo keenaa waxaasaa maanta qabannay maanta waxaasaan sameynay maanta waxaas sportskaasa caruurti dheeshay wallaahi oo billaahi asaga haddaa ahayn anig facebook maba fiirsanayn inta kale waa uun xumaan iyo caay iyo jajab nimankan marka aniga shantaan bahal aniga marka inta dhurwaay god i gashto oo iridda ii istaago oo dhaha cid uma soo geli karta jirto haa godaa ugu jiraa laakiin dadkaan ayagoon god ku jirno ilaahay caradiisa korkeeda saaran meel inta lagu xirtay la dhahay lacagtii aniga la iigu kiin dhiibay waan cunaa haddii la ila xisaabtamo xisaab ay ii timaadana waxaan usoo laabanayaa federaalka markay federaalka inta bandhisin inta ma yeelin ay dhahayaan odagaa xunkaha lugta qalloocane muxuu asaga qabtay muxuu ku qabtay lacagtii loo dhiibay federaalkana waxaan kula xisaabtamaynaa farmaaje asaga waxaan kula xisaabtamaynaa meeshii aan u dhiibanaye maxoo ku qabtay abaayo waxaaba taas kaaga daran saad sheegtay hadalkaaga horta waa igala hadal weyn baa tiri oo maxaan ku dhahaaye todee micno ii sameeyey meel buu iga taabtay khayr allah ku sii dantoodiibay gaareen lacagtiibay qaateen dowladdiibay dhibayaan calooshooday ka hadlayaan iyo dantooda laakiin ka waran dadka noocaasa dadka qabiil ahaan ugu hilinayo maamul gobol mideeda kale maamul goboleedyaduma hal qabiil baa degan walaalay dhibaatada jirta waxaan arkay qabiil walba maamul kasta kan reerka qabiilka madaxweynaha ka ah unbaa isa siinaya qabiilada kale ay geeska gelinayaan tan labaad qabiil bay ku taageerayaan ninaan galaas biyaaba u shubay oo asagu dantiisa ka hadlaya oo qarankoodii burburinaya tanaweydii waxaan kaloo ka hadlayay example aniga farmaaja mareexaana ana mareexaan baana macnihii example baa kaaga soo qaaday khayran waxaan maantao dhan farmaajan buubuuninaya waxaan ka dhigayaa khayra inuusan waxba qaban khayra iyo farmaajo iyo wasiirka lacagta iyo wasiirka duulista gidigood soo isku mid ma ahan oo shaqada ma wada qaban sax talabaad haddii aan rabo inaan maxaan ku dhahaayeto aan rabo inaan wadaniyad keeno ama wadnahayga wadaniyad ku jirto ma waxaan dhihi karaa
anigoo dawladdii buunbuurinayo le dawladdii nabad iyo nolol baan taageersanahay inaan dhaho warhawiye iyo daarooda isdila intaa facebook life soo fariisto see dadka noocaasa kuula muuqdaan see qaran loo dhisaya hadday qabiiladii laisku diro codkooda laakiin gabadhaas hadalkeeda ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo cajiibka ah oo weliga iyo allahay aanad iloobayn nimankaana waaba ka hela runteed ma fahmaysaa midaada labaad waxa weeye shaksi waxa weeye haddaad ku taageeraysa dowladda kuugu jira ama wasiir ah ama bahalkiiya oo markii la taabta aad dawladdii ka hor imaanaysid marka kalena aad nabad iyo nolol dawladdii ku haysid haddii waaye kaasi la cayirsa dawladdiibu ka hor imaanaysaa iyo qarannimadii maya maaha waa inaada shaksi taageerina waxqabadka waa inaad taageerto waxqabadkuna tugada baa lagu qabtay hoggaanka ugu sarreeyo toosan haddii ratiyaasha maxaan ku dhahay ay ku xiriirsan yihiin ratigu uu xaggaas iyo xagga iyo xagga u socdo waxa weeye si toosa u socon mahayaan hoggaanku hadduu wanaagsan yahay isoo qabo haa haddaa kusoo qabanaya hadduu hoggaanku wanaagsan yahay waxa weeye dowladdu way hagaagaysaa dowladdaana hoggaankeedaa wanaagsan maxamed cabdullaahi farmaajo xafidillahullaahi baa wanaagsan kayraa wanaagsan maxaan ku dhaha baarlamaankii baa wanaagsan oo aad aragta maanta booshid iyo wixiiba inay ka ilbixeen oo ay maxaan ku dhahaayeto qarannimada ka shaqaynayaan aqalkiisanaa wanaagsan wasiiradii baa wanaagsan oo maanta waad arkaysaa intay wanaag sameeyeen wasiirka duulistiiyo hawada wasiirkii lacagta ee wanaagsan waxa weeye shaqadu waa tugada waa la wada hayaa dowlad wanaagsan tob maxaan ku dhahaayeto tu meesha ugu hooseysaan helnay xamdi hawadaad kusoo jirtaa i hope inaad aad soo qabsoonto walaashay qurux badane haddii aad soo qabsoomi weydo bax oo ii soo laabo hadda waa halkaasaan ka arkaa wuu wareegayaa ma aqaan sababtu u wareegayo ma fahmaysaa marka middeeda kale walaal maxaan ku dhaha dowladnimo ma rabtid haddaad rabtid inaad qabiilada soomaalida isku dirtid ha isku dirin qabiilada soomaalida hawiye iyo daarood ha isku dirin isaaq iyo hawiye ha isku dirin maxaan ku dhahaayeto biyomaal iyo habargidir ha isku dirin maxaan ku dhaha dhulbahanta iyo maxaan ku dhahaayeto majeerteen ha isku dirin ilaahay kuuma daran mareexaan iyo ogaadeen ha isku dirin qabiilada soomaaliyeed ha isku dirin qabiilada soomaaliyeed maqlaysa waa qarankii soomaaliyeed ayagu hadday isdagaalaan waxaa dhacaysa 1991 waxa dhacay disaster baa dhacaya qarannimana ma jirayso ha isku dirin qabiilada soomaaliyeed qabyaalada aad la wareegaysidna iyo disasterkana jooji walaal jooji wadaninimana ma aha bini aadamnimana ma aha waa disaster weeye ha isku dirin qabiilada soomaaliyeed middeeda kale dadka faron bushka ah oo tuulada firi qofku hadduu baadiye ka imaaday hadduu baadiye ka imaaday wuu fiican yahay qofku hadduu baadiye ka imaaday wuu fiican yahay dadka tuulada kusoo koraa ugu xun wallaahi billaahi reer tuuloodka dadka tuulada inta ka yimid xamar taraansiga kusoo maray qurbaha yimid naga fariista ka fariista facebook alliin allah hadduu yahay wacyo wada madax weynle oo qurunka ee afka ka ubrinaya ee jaahiliinta ah ka fariista facebook wasaq iyo wasaqda kala jirin faranbushka ah jaahiliinta ah qur-aan iyo midna miinaa baran iyo bahalkii baarlamaan miyaa jira waa la afgembiyey waxaad jeclaan lahayd maxaan ku dhahaayeto waxaad jeclaan lahayd balaayadii iyo mooshinkii lacagta lagu raadin jiray iyo waa kuwii hadda lahaa cabdi maxamed cumar baa na xiray adeer macaan mooshinkii baad raadinaysaa tuug baa tahay soo waxa garatay maahan waxaad u ooyeysaa haddaa kusoo qabanaya isug haddana xamdi xarage anigu maanta 10 jeer baan kugu soo noqonaya inaad iisoo qabsoonto xamdi xarago hadda weli ahwadaad kusoo jeedaa tuug baa tahay adeer leefleefkii baad weydiiyey mooshinadii mooshinadii baan anagu ka raysan anagu waa ku faraxsannahay baarlamaankii tuugada ahaa xamdiyey qabo qabo xamdi amrada maqlaysaa halo haa si fican baa kuu maqlaa warheedde waxa weye ma taqaadaa ciyaal kunikunigii facebook waa waxaa u malaynaya balaayo iyo waxay iisoo direen bahal nugliyera waxbaa igu soo booday markaa asalaamu calaykum dhahay kowde marka hawadaan ka baxa wixii feyruus miyuu ahaa ma garanaya hal saac buu iska daba wareeganaya adiga alxaasil isjijid dheer kadib haddan waxaa weye mataqaan anaa soo adkaada waa kasoo
وكسو عيد قلي ورك إسيا وأد السلامة سحابة شرفت للرج يدمر مروين كغالي جاه رج نويلش نقرح البدن سود دو هذا وحي أو وحى ومتقنا دولتنا شقق كلهن إن دل اسمنا شقق كلهن ده وحوي هي بالا ده هذا كسوة مجعيال واسكع النده ما قرت وضد هنقول راعة أو مر بمالين بمقاحي ده ماشي كشذا انتهي أو صارت ككرسة ميسا بإسكا قلوغان روتق للم بيوتان وحي ورابان مرق إيكو سوغيستان أو قلوغان مقررت مركا مرق قار قد قلوغاس مركا أسي فيرستين بشاروي وحي كاغي يابنايان مرق اللال مركا ميلاها مرمران اسمو واليس هكاجيا مركا واليس هكاجيا مكت فنانات نواد إيه نرول أو بينا أو لباد ويلو ما أنت دوات عيدن كقبنا هين إنت ناصو قشتان مركا سا أفو فارر صدار وميلا مرمان عيانا قدال شاعت قدودن أو قبيل كقران با هوست إخواتان مقرات كودي بمعنى الحافظ دينا مراي أو شاعت قدودن هوست كودي تنبو بيلا دا حمر تاعيه وكلا حمر ساقه وحبا يدي هم سالح وك ساقه مرايا والله ما يجي قسل آد يا آد مركا حدد ماشان دولة دان ودولة صوماليات وردتك بشاره أنا وضيبا وحو ير انتو يابي ونفارق قبصدو يرمانا وعلى نسعادن بالغي هيسايا هرت الدولة دان هرية مسلناه من ما نغا كينا 4.5 يرت يا كينا ما نغا كينا ماشان و 4.5 وعلى وضفر فريا قبا مورت وافا فريان وحاوي صومالي حالك ممقنا دولة دانيكي إلهي وحاوي متقانا قرب وقود فطيو جاقا في عن إلهي كسيي يكي بي توني يكي محل ليجر مرشي بيا أساقا أطول ماشا مقعقو الدولة دالغي كودة أمونك إلا وضع بستواي قبيل مجرو أتكا قبيل كلا عرارايا أو شالين الدولة دولينا أو ساس انتاي سارين سوبرمان بهالك الله عيال كفير سنة انتاي سارين هوا دقاي حتى ما أنتنا أنا قفكي قدال ريفز أقل بشارة وحان دها شلماد ميور ربي قفكا واكشك يا مكت ما مركوح يطوح يصير محابي يلقوه قدوة ورقور قاقة طوبة هذا بيها كعب دولة دا هذا ندول صق ماشا العق مطال دولة دا نبضي نوال لها بيستين ما بيحس بيستين بيستين كبعين اسم الجديد كان نقول استطوركي قاقة نوضي ساعة ناقة هاوس جوغ ناي ما قرت مركا خوفكي دولة دا ندولي ناي ترانكا واسو ونقاقة هدوليو كي قبيل يبلايين جاسر نمو وضانا وحاوي هل كان لغا كرباشا يا قبيل غير رأي فرماجة في فانلين نهي نن كستوحو قبتوالي قان فرماجنا هاد هيرو ومن نقضيبا أفريكو دن بو ساس اسكو قصو حري حري هاد تاريخ الصومالي تاريخ الصومالي عيال كاريركو أو عيال عانا كوستها أو قرباها قاركودنا لغودا لقارن مقفة قحوضا لسو عبي جري لا قير هسية مقلا يفار هوضا هوسي إنا وحير يافي عن ماشوة ميدي مقرت مركا وحاوي تاريخ ميقانين إن دهي كاسو قلا إن دهي ورأناغا مالي أني بشارة وحان دولد سومالي مجايدا ماشي لوشي مكي الا نحرس الرجيم كي سياد برؤود انت عبد الله يوسف او ما انت لو امانا ان مقدشو مدحتويدا لففديستو لو امانا بشاره واغرنيسا ماشي هلكن كاسو بلاون ان كاسو اريكا كاميرا حساسيه كو قبا دان كاميرا دي اسكو ديغو ار خوغا ير يا بلاينا كو دفر جيرني وجيغا وحا ايغا سو بخاي فنان اي بلاي دان كاميرا دي اسكو ديغو خوغا الرجيان كو قبا ما غرات لكن انا الله جعل هاي هذا الاسكن في السوق لا هذا لا هذا الكنومي عليه مقرت مركا دولتها واسع ودقاقدي ان افريكا دلي واحد افريكان اهين وخي waxaa way sharafteeni iyo sumcadeena dhulka taale in la soo celiyo libaaxyada afriki ah aheen in la soo celiyo wixii dhan in isku soo waxay afrika dhan way heshiin maanta soomaaliyana waa la heshiisinaya magarat dhexdeeda wixii qabiil iyo adab darro wadana waxaan leenahay ilaahay idin ka weyn anagu qabiil ma rabno ninka farmaajo ku taageerayna asay u taa ninka ku taageeray in asay u taal ninki kale too oo waxeynaayna asaga u taal ma garatay marka waxa waaye anaga qabiil kuma taageereyno farbaajir qabiil nalama aha qeyrana qabiil nalama aha waa madaxweyne iyo prime minister Soomaaliyeed Soomaadan garan marka waxa weeye aniga kale deebisaare waa garanaysa qabiilka ah mana hada dadka ila ku qanciyo u sheegana looma baahna ma laama baahna looma baahna ayuu ku asarna ina waarino qabyaaladaystayaasha ah ee maxaan ku dhahay ma waxa aragtay ilaahay baan kugu dhaarshay nin qeyra amaanay oo farmaajo caayay oo qabiil macnihi farma qeyra ila qabiila aniga macnihi dadkan ku dhaga hadlaya waa dad noocaas oo arkay oo maxaan ku dhahay ee meeshan facebook nagu wareeriyay waxa weeye madaxweynihii qeyraba keenay meesha oo siyaasadda dhan ku soo daray baa la caayahayaa qeyra la amaanaya sax
waagii hore la dee waxaa la isaga kaa dhigi jiray wadaniyo waa isla duulin jirna dowladda oo babababa wadaasaan isla marin jirnay. Maalintii dambe waxaan aragna nabad iyo nolosay dhabarka ugu qornayd funaanad gaduudana oo maxaan ku dhahaa murusada ku qoranta iyagoo wata afkaaban ku dhufanaya haye. Marka waxaas ay tama yeelaya anigu next gongna waa ku qarxinaya. Hadda waa degniin weeye, waa inay joojiyaan weeye. Aad iyo aad wax badan baa anigu welibana dadka ka celcisha dadka noocaas waxa waay Facebook sheeka ilaa laba habeen waxaa ka socota oon ku kala dhimannay oo ay iska daaya iyaguba waa muwaadiniin weeye. Ma fahantay? Dowladdana way taageeri karaan marka, laakiinse way idab daran yihiin. Ma noo soo xiran karaan dowladda qofna lagama xigo. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, uguma soo geli karaan. No, anagu qabiilkiina ma nihin. Soo waxa garateen ma aha joojiya madaxweynaha qaranka aad maxaan ku dhahaa caynaysaan tuugay ay tuugada kala jiro wada afka ka urinaysa joojiya qashiyow qashinka kala jirin khayro dhanba waxa ku soo daray siyaasadda ee maxaan ku dhahaa siyaasaddan iyo hawshan u haayo u dajiyay waa farmaajo weeye. Ayagaana iska keen jecel, ayagaana isku siyaasada, ayagaana isku xisbiya. Soo waxa garatay ma ahan joojiya tuuganimada maxaan ku dhahaa bililaqo baa hoos idinku qoro korna nabad iyo nolol joojiye. Arrintaasaa leeyahay anigu waana digniin. Marka dambena magacyadiinaan soo safayaa saa u dhantiin haddiinaan joojin digniintii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Digniintii ugu dambeeyey baa idin siinayaa. Wada abaayaday soo gabagabeeyey halkaanan dadkan soo qaqabay. Maasha Allah, maymay baa waa qasab dadka dhan in la soo qaqabto alcadaalad. Fiir gabadhaan waxa weeye tuug dhan baa dhibaysa aniga xataa mid baa halkan iga soo balaaya iga soo qorqoraya ha wixii dhibay oo dhan blog baa idin saaraya. Gabar waxaa jiri jiray la dhihi jiray tan joogi jirta wallaahi billaahi oo tallaahi taasaan idin ku noqonaya. Gebigiina dhanba xabsiga jilcow baan idin ku guraya saa u dhantihiin. Qofkii idhaba anoo life ku jira, qofkii idhaba xabsi waxaan ahayn xabsiga jilcow inaada ku guray. Tuug yahay qaa'imada deeqa kulana dee maxay tahay kamera ma haysatida baxo soo laabo. Ana Saalax aawe, ana Saalax Jamiilo jeje ma ku soo qabtaa? Jamiilo jaamac Jabriil libaaxadde ma ku soo qabtaa? War wallaahi aniga haddii xataa aan beri dhimanahayo inaan runta ka gaban bishaara runta ka gab makaa gabata la yiraahda ha isku dayinina inaad qooto qooto igu soo gashaan. Qooto qooto ma ogeli inaad dahaba cilmi ma ogeli. Aad baa kuu salaamayaa inaad dahaba cilmi. Soo waxa garatay ma ahan joojiya qabiilka tuuga yahay wada afka baqasha leh. Joojiya qabyaaladda joojiya 91 tiina gadisay waay dowladdeenii rogtay waay. Joojiya qabyaaladda qaranimada Soomaaliya waa muqaddas. Farmaajiya qeyrra waa libaaxiyo maxaan ku dhahaa wasiirada iyadu waa libaaxiyo baarlamaanka iyagu waa libaaxiyo. Ilaahay nabad iyo nolol ha na siiyo dowladda qaranka ah ee sharafta leh ee Afrika oo dhan ka magacaaban ee wax walbaba kor u qaaday aan wada taageerno geesaha aan ka galno. Bal ilaahay baan kugu dhaarsiye ninka maxaan ku dhahaayo wasiir Baylo qabiil ku naca ka waran wasiir Baylo adduunka nagu daray oo dhaqaalaha iyaga hawadaas mariyay. Haddaan idhaahdo waa Samaroon Siciid ka war oo aan Samaroon Siciid ku riixo waa libaax libaax dhalay sharaf buu ii yeelay dhaqaalahaygii buu hawadaas mariyay. Maanta inta maxaan ku dhahaayo caalamkii oo dhan corruptionkii iyo balaayadii oo dhan oo lagu tilmaami jiray buu dhinac naga beliyay. Xaq waxaan u leenahay inaan ammaano wasiir Bayle. Bayle wasiir Bayle wuxuu naga istaahilaa taalla inaan u dhisno naga istaahilaa. Ma fahmaysa? Marka waxaa idin leeyahay xafidullaahi raysal wasaare qeyr, xafidullaahi farmaajo, xafidullaahi wasiiradayada dhammaantood, xafidullaahi wasiir Bayle oo aad u jeclahay iyo wasiirka duulista hawada iyo labadaas wasiirba shaqada ay qabteen waa ku diirsaday. Deeqa kulana bal hadda aan fiirsho inaan ku soo qaban karo qurux badane wali kuma soo qaban karo. Kamera dhan kuuma furna, kamera dhan kuuma furna. Deeq Hana Saalax aawe, Hana Saalax aan soo qabtay, Hana Saalax aawe. Ma fahantay? Chicho sub Chicho aan soo qabanaya. Chicho kameradaada furo. Chicho waa ku soo qabtay.
daahir socdaalaad iyad baa ku salaamaya soo dhawo yaa kale tiito hawadaad ku soo jirtaa farmaajo guul guul baan leenahay walaashay ummu maxamed maxaan ku dhahay farmaajiye qeyr mucaarad baan ku ahay dowladda waa sax inaad ku noqotid inaad daahaba dhuute hooyadaa baa la dilay waxa weeye gobolkaaga waxba ma helo xaquuqdiisii ma helo gobolka sool baad ka soo jeedaa laba maamul baa kasoo horjeesatid xaq baad u leedahay xaqaagii inaad raadsatid xaq baad u leedahay inaad banaanbaxdid xaq baad u leedahay dulinimada inaad iska dulqaatid xaq baad u leedahay inaad xaqaaga raadsatid waana kugu raacsanahay sababtoo ah xaquuq baad ku leedihiin maxaan ku dhahayeto dowladda dhexe free baan leenahay gobolka sool gobolka sool waxaan leenahay xaquuqdiisii ha helo sool iyo salaag iyo caan xaquuqdoodii ha hesho labada maamulo geesaha ka ciiga cadaabtii allaha geeyo dhown baan leenaa dhown farmaajiye qeyrhaa nabad iyo nolol maamul goboleedyadaana waxaan leeyahay waa tuugo tuugo weeye tuugo middeeda kale shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa bliis waxaan idinka baryayaa walaalayaalo waxaa idinka baryayaa inaynaan dhihin madaxweynayaal ha dhihinina walaalayaalo madaxweynayaal ha dhihinina waxaad tiraahdaan hogaamiyeyaasha stateka puntland hogaamiyaha stateka somalilan hogaamiyaha stateka maxaan ku dhahay galmudug hogaamiyaha stateka maxaan ku dhahay hirshabeelle saas dhahaya biliis dowlad maaha dowlad hal dowlad baan leenahay farmaajo waa u sheegay ina daaba dhuuta gobolka sool iyo sanaag iyo cayn xaquuqdoodii waa la duudsiiyey waxaan leeyahay xaquuqdoodii ha helaan sool iyo sanaag iyo cayn anigu dadka u oleeleeyaan ku jiraa sool iyo sanaag iyo cayn xaqoodii waa inay helaan dowladda soomaaliya waxaan leeyahay aakhariyo adduunba adinkaa laydiin haystaa dadkaas dhibaatada haysata NGO ma gaaro oo maxaan ku dhahay hay-adaha caalamku ma gaaraan oo wixii loo qoonteeyo dowladdu ku lahaya ma gaaraan free gobolka sool baan leeyahay xaqoodii ha helaan dadka gobolka sool degan iyo sanaag iyo cayn degmada buu hoodle ummadda soomaaliyeed oo dhan kaala adiguna kaala kaal keligaa isla sheekaysto af yare futayaraa lagu dhahaa af yarow af yare matii futayaraa lagu dhahaa stress ha kugu dhaco nala sheekaysan maysid sababtoo adigoo tiraayigayga kasoo horjeesan karaa oo dhihi kara saasoo saasaan kaaga duwana waaya ii caayaysaa keligaa isla sheekayso annaga nalama sheekaysanays tuug baa tahay tuug baa tahay ma fahmaysaa